Golaha guurti da Somaliland ayaa maalintii labaad ka dooday siyaasadda arrimaha dibadda iyo xaaladaha kala duwan ee xilligan ka taagan gudaha dalka Somaliland, iyadoo ay xildhibaanada qaarkood soo hadal qaadeen khilaafka kala qaybiyey mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanada guurtida ee dooda maanta ka qayb galay oo ay ka mid ahaayeen xildhibaan Axmed Xaaji Cabdi, xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indhaindho, xildhibaan Muuse Xaaji Cabdi, xildhibaan Axmed Diril Cali, xildhibaan Maxamed Cali Warsame, xildhibaan Jirde Siciid, xildhibaan Axmed Cali Qaniile iyo mudanayaal kale oo dooda maanta ka qayb galay ayaa sheegay: annagu waanu saragnay wafdigii Mareykanka ahaa, waanu wada hadalnay labadeeda guddiga arrimaha dibaddu. Waxaanu ka wada hadalnayna waxay ahayd cooperation, sidii labada baarlamaan u wada shaqayn lahaayeen iyo sidii Soomaaliland in badan bay waashmaan u ahayd Mareykanka. Maanta suuqiina waa xaami baanu ku nidhi, isna wuu ku yimi. Inkastoona doonay media bay nala joogay inaa wax badan ku gondodego. Midaynta jaaliyadu waa muhiim. Waxaad moodaa xalaftii doorashadii ka dhalatay inay ilaa imika si u kala fadhiyaan jaaliyadaha Soomaaliland. Waana kuwii ugu badnaa bay ahaayeene aqoonsiga Soomaaliland raadin jiray, ama xafladaha Soomaalilanta ay xilliyada meyda iyo xafladaha kale Soomaaliland u leedahay ugu badnaa caalamka tusi jiray bay ahaayeen. Waana muhiim in laysu keeno oo dee la joojiyo lagu baabiiyo xanaftii oo dadku ay noqdaan dad reer Soomaaliland un wada jeeda oo isku dano dhan wada socda. Arrimaha dibaddu maanta maalin ay ka fiicanyin ma jirto. Xaaladda aynu maanta marna Soomaaliland meel ay ka fiican tahay ma jirto. Waanu marakacayaa, idinkuna waa ogtihiin. Waxaan soo jeedinayaa markaa oo aan xukuumadda ku dhiirigelinayaa in halkaa laga sii wado oo shuruucda sida ay tahay inay ugu dhaqmaan baa nabadgelyadu ku jirtaa. Maalinba dadkii oo degan iyo dalkii oo shaqaynaya in golayaashii qodob ay isku qabtaan, iyagoo garanaya garasho la'aan maaha, iyagoo garanaya isku qabanaya, taasina waxay keenaysaa buuqa taagan haddeer oo kale iyo wax la mid a kaloo taalla. Innaga qudheena golayaasha waa laynala yaaban yahay, inaan golaha baarlamaanku wax ku riixi waa laynala yaabanyo. Caado cusub oo buuq iyo qaylaa baynu abuuray. Caadadaa waxaan leeyahay, haddii golahaas xun yahay inana waynu la mid baynu dadku si weyn ugu arkaya. Xasiloonida golahaasina waa inu kusoo noqda si degdega. Waxaanu ku rajaynaynaa inuu si degdega kusoo noqdo siyaasaddan walaaqantay iyo qodob badan laysku hayo. Qodob haddii laysku hayo uu qoran yahay iyadoo la miyir siyaasadda nabadgelyada, deegaanka, isbahaysiga waa mawduuc aad ballaaran. Wadanaduna siyaasadda dibadda waxaa hormuud ka noqda had iyo jeer ganacsiga iyo nabadgelyada. Badsado oo nicmada Ilaahay inoo furay cid badan oo inagu dhowdhow ka maqan inaynu aqoonsanno oo fahanno waa muhiim. Sida xildhibaanada hore sheegeen, nabadgelyada dhinaca shacabka way ka sugan tahay. Doodan ay mudanayaasha guurtidu ka yeesheen siyaasadda arrimaha dibadda iyo xaaladaha gudaha Soomaaliland oo shalay iyo maanta socday ayaa qayb ka ahaa ajendaha ay golaha guurtidu ku shaqayn doonaan muddada ay ku jiraan kalfadhigooda 77-aad ee xilligan u socda. Khalid Maxamuud, Saab TV, Hargeysa. Aqoon maal, Islaam iyo fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam iyo fatwa, waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500 eber.